here before you tonight as your congresswoman-elect with many firsts behind my name. The first woman of color to represent our state in Congress. The first woman to wear a hijab to represent. Refugee ever elected to Congress. إذا سيتهين حردين كبر ما قصد هذا بتقال جل من الباجو كان محافلة إن إيه في عنتهين ديد جهرة وصارتين أيان دونا إن أنكه الله إلهان عمر أيان دون إن أنكه الله نلش هذا مركا وحا إدلي هيدا وشو عن أيان إدلي أصحاب هذا إلهان عمر وحي كل لطي مقدشو سنة كمركو 1982 أكتوبر تعرفوا أيان دلطي وحين قصد بربارتي waxay ku soo barbaartay by the ilhan waxa soo kuriyeen awoogeedii ayadid ayaa soo kuriyeen awoogeedu wuxuu ka shaqeyn jiray shaqo wuxuu shaqala ka ahaa dawladda Soomaali ayuu shaqala ka ahaa family code marka fiidisid in ay adeereheeda habreheeda ay ka dhamaad way ka shaqeyn jiray markay ay dhacday qabtii oo Soomaali markay qabtii ay dhacday 1991 ay ka soo qaxeen waxay imaadeen xariiraha qaxootiga waa ogtihiin dhibaato badan ayaa markaas soo gaarin dad badan soo wajahdeen in wadankii burburay in hadda ay caruur qaar xitaa la waayay waxyaalahaas dhan inay dhaceen sababta darteed ayay waxay u soo nolosha u soo badbaadinay inay imaadeen xariiraha qaxootiga iyo qaxootinimada dadka ugu noolaadaan marka afar sano markay ay joogay afar sano ka bacdi ah waxaa qaaday dawladda Mareykanka ayaa qaateen oo ku digoosaday kooda baxeen waxay ilhaan marka waxay gashay waxbarashay gashay inay wax luuqada ay barato luuqada waxay ku baratay saddex bilood gudahood ay luuqada ku baratay meesha saxan ka fahmayna ina ilhaan ay ahayd qof maskax weyn oo maasha Allah oo maskax fudud oo fariid ah oo wax kasta dhaqso ku baranayso abogeedna waxay u badan jiray meelaha midanka uu ku galahay ayuu u badan jiray si ay luuqada u tafsiirto oo asagana u fahmo maasha allah tabaarakallah intaasita waxayna tusinaysaa waxay tahay yacni inay maskax weyneed yacni oo xitaa waxyaalaha aasaas ay ku bilaabato xitaa inay dowlad iyo waxaa soo gasho waxyaalahaas ay ka mid ahaayeen oona caawiyeen qaatay dhalashada Mareykanka markuu uu ahaa sanadkii 2000 ayay waxay qaatay dhalashada Mareykanka markaasna waxay jirtay 17 sano ayay jirtay galeyna waxbarashadeeda waxay high school ka soo akhrisatay high school waxay ka soo akhrisatay Edison High School kabacdi waxay u gudubtay jaamacadda la dhaho North Dakota meeshaas waxaan ka fahmaynaa waxay tahay qof yacni wax akhristay iyo qof akhristay inay tahay yacni kalba waxay high school kii soo dhameysatay jaamacaddii bay ku xijisay si cilmigeedu u weynaado ee waxtarkeedu u soo saarto anagana waxaan looga baahan yahay sidaas camal oo kale in aan stepkaas ay qaaday camal oo kale inaan ku dayano inoo soo baxdo inoo soo baxaan dumar fara badan oo sidaas camal oo kale yacni stepka ay qaaday in anakana oo LA kana soo qaadaan waxba ay waxbarashada kale inaysan ku ekaanin waxqabadkana ay ku daraan waxqabadkana waa muhiim waxbarashadii markaan kasay ay ilhaan ay dhameysay jaamacadii wixii ay soo dhameysay waxay imaatay East Africa bay imaatay ay ka abuurtay group la dhaho Women Organizing Women Network ay ka abuurtay ay micnaheedu tahay in ay u dagaaltamaan dawladahooda inay ka qaadan karaan kuraas micnaheedu waxay tahay yacni in ay dawladu la shaqeyn karaan ay dawladu yacni wax ka ay maalaxid ay xaq dhaxda ay ka shaqeyn karaan marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa waxay tahay qofkii way akhrisatay gabadhii way akhrisatay waxay imaatay East Africa imaatay hal abuurs iyo shaqo iyo waxaas ay bilaawday qof walba akhristana sidaas ayaa laga doonaa inuu sameeyo because adigana maanta taada waxa laga yaabaa in waxa tahay laga yaabaa qofka hadda ifiirna laga yaabaa inaad tahay hooyo wax baranin
dib ma lahan hadii chaaskaas uu ku dhaafay ka gudub ilmahaaga maanta joogo wax bar si ay hadhowte u noqdaan ilmo adduunka yacni lagu dayan karo oo wax soo saar leeyihiin halkaasayto waxaan uga soo baxnay ilhaan cumar waxbarashadeeda kabacdi waxaan imaanay sida ay ku imaatay east africa ee hal abuurkaas ay ku samaysay maraykanka waxa ugu weyn labada baatiga ugu weyn waxaa la kala yiraahdaa democrats iyo republican marka ilhaan waxay ka socotay ilhaan cumar waxay ka socotay republican ayay ka socotay ay ka socotay ugu weyn tahay hillary clinton republican waxa ugu weyn mr orange man ayaa ugu weyn wiilka isla tartamayna waa wiil soomaaliyeed oo la yiraahdo cabdimalik askar oo yaa magaciisa la yiraahda marka iyada waxay sababaha ay ku reysana waxay tahay waxay u doodaysa mise u taageeraysay in qofkii saacada ku shaqayn karo $15 dadka masaakiinta ah oo yacni awoodin oo masaakiinta ah ilmahooda in ay kolej free akhrisan karaan waxaa hadii aan guda galno abaalmarinta la siiyay ilhaan cumar ah waxay ahayd the rising star maxaa la yiraahdaa oo maxaa ay abaalmarintaasayto oo la yiraahda abaalmarintaasayto waxaa lagu aqoonsa democrats waxay ku aqoonsanayeen in ay tahay siyaasiyiinta hadda soo kacayso sababtaas ayaa ku aqoonsadeen ayaana loo siiyay the rising star abaalmarinta kale oo la siiya waxay tahay waxaa la yiraahdaa mshale awardkaasaytona wax sababta loo siiyay waxay tahay in ay tahay qof waxqabadkeeda yacni muuqdo inta il xag meesha ay joogto ilaa east africa ee shaqada ay samaysay ayaa loo siiyey mshale awardskaasayto ilan waxaa waaye qof yacni wax soo saarle waa qof waxqabadkeeda muuqdo waa qof dadku udoodayso hablaha udoodayso waa qof yacni hablaha udoodayso yacni inay kuraas ka helaan dowladahooda sidaas ayaa waxaa dad kale oo lagu siiyey ayada lagu siiyey awardskaas lagu siiyey qofka marka uu yacni wax qabanayo yacni abaalmarin yaal rabo in la siiyo shaqada fiican uu qabto abaalmarin waa laasim qof in la siiyo because qofka xitaa wuu farxaya yacni niyad ayuu ka farxaya because shaqo ka fiican oo laba jabaar oo fiican ayuuna qabanaya hadday tahay sida ilhaan cumar shaqada siday u qabatay ay dadku udoodayso waxyaalahaas dhan ayaa maxalkii kale oo qofka loo siinaa ka kale abaalmarin loo siinaa soo maaha anaga dhan waxaan isku raacsanahay mar in aan yacni iyadoo yacni in qofki yacni markuu abaalmarin oo la siinayo sababta loo siinayo waxyaalada uu qabtay in marka hore la fiirinayo waxyaalada uu qabtaa la fiirinaa waxay kale u doodaysane ilhaan cumar waxay kale u doodaysay qofki saacadaba inuu ku shaqayn karo $15 yacni hadda waxay kale usii dooday waxay tahay ila had u doodaysana waxay tahay qofka yacni familida waxaa jirtaa qaar aan awoodin lacagta ay ku aadi lahaayeen caruurtooda koleje ay ku aadi lahaayeen ay awoodin oo masaakiine inay free ay ku akhristaan shaqadaas maxaa ka fiican waa shaqo aad u qurux badan yacni oo juhdi ay gelisa ila maantadan ay u dagaaltamaysa waxoo kale ay aada u taageeraysana falastiin dhibaatada yacni loo geysana oo lagu wajahay mar walba in yacni ay u dagaaltamaysa u doodaysa in laga reebo falastiinka dhibka lagu hayo ilan falastiin waa arkaysan habeen dhaar waxyaalaha ka dhacayo qaraxa ka dhacayo yacni sida yacni cadaabada loo geynayo waxaas dhan ay ka hor istaagan tahay ilhaan cumar oo laga reebaa xitaa xitaa time magazine waxay ku dareen 46 hablood ayay ku dareen oo dunida wax ka qabteen oo yacni wax qabadku xitaa oo muuqdo oo xitaa wax kastoo ayta wax walba laakiin ay qabana ay wax qabadkooda oo la arkaayo ayay ku dareen 46 hablood ayay ku dareen time magazine-ka hadda waxaan guda gelaynaa congress maxaa la yiraahdaa waa magaca labaad ee the house ayaa la yiraahdaa waa meesha iskuwada imaadaan marka waan kala dhigdhigaynaa congresska waxaan dhahnay waa the house ayaa la yiraahdaa waxayna u kala baxdaa 100 senators iyo
the House of Representatives. Congress waxaa fadhiya boqol senators iyo 435 representatives ayaa fadhiyaan. ILHAN waxay ku jirtaa the House of Representatives ayay ku jirtaa. Markii aan kasoo gudbo ILHAN Omar, shaqada ay qabatay aad baan u farxay, walaashay macaan hore u soco, qalbigaa nooga taala dhammaan. Research badan aan waxaan sameeyey, waxaan aad u sameeyey, waxay tahay research fara badan ayaan sameeyey. Waxaan arkay hablaha Soomaaliyeed in aan ku yarnahay xagga guusha, inaan ku yarnahay. Sababtani ayaa waxay aad ruuxii la gashay, waxay tahay in aan idin su-aashaas idinka idin weydiiyo. Kabaran ma haddii aan mar walba aanso qofkii markuu soo kaco, gabadha markay soo kacdo ay wax cusub la imaato, tu kala qoorta ka jaraysa amsana lugaha ka qabsanaysa amsana gacmaha ka qabsanaysa, because qofka guusha yacni annaka haddii annaka isku soo jeesan lahayn dumar, qofka markuu wax soo qabsado ama uu hore un u socdo, gabar ayaa lugaha ka jaraysa amsana gacmaha ka jaraysa amsana kula goynaysa dhulka. Naag guusheeda waxa xasad ku ah waxay tahay waa naag kale, runta hadaan soo sheegno waa naag kale. Sababtaaseeto markaan arkay research fara badan aan sameeyey, hablaha Soomaaliyeed ayaa ugu yar wax success sameeyey ayaa ugu yar. Sababtana waxay tahay hablayadu ama wax kale ku dhahda hablayadu ama wax kale, anaka laba isugu dhigay. Maxaa haddii aan labadaaseeto aan gacanta isqabsan oo dhahno nolosha horteyn waaye, guushan waa horteyn, sidee ku gaarna guusha? Wallahi waxaan noqon lahayn hablaha dunida ugu successka badan ayaan noqon lahayn haddii aan gabadhan maanta ay wax yar ay qabato oo maxaale wax yaris ay qabato oo wax soo saare ay samayso, tu kale intay qoorta ka jirleen sooma fiicin ayadoo dhahdo abaay arrintanad arrin fiican aan oo keentay aan israbada qabanno. Qofkii xitaa support markaa siisan qofka markaa support siisan niyadu ka dhismanaya, qofkii xitaa wax aan caadi ahayn ayay u noqonaysaa markaas wuxuusas shaqada double u sameynaya, yacni horumar siyaada oo murba siyaada ayuu sameynaya. Laakiin haddii aan dhahno lugta aan gabar kale intay wax fiican la imaato dhulka ku dhigno, tan kalena madax ku dhigto, midda kale calash ku dhigto, meesha maxay maanaysa guruntarre iyo hore ina loo soconayno maalin walbana sidan iskugu dhiginnahay, sidan isku goosanayna, maxaan oo keena waxay tahay waa dad mana fikirayno. Haddii aan fikir lahayn gacantaas qabsan lahayn oo dhihi lahayn sidaneyto nooma fiicno, aan hore u soconno, oon hore u dhaqaaqono, dunida maanta la joogo, naagaha waxay leeyihiin waxyaala oo guusha markii lagu gaaro camal kale inay gacanta isqabsaan ayay leeyihiin, balse anaga Soomaali waxaas ma lahano. Naaga waxaa jirta research markii aan sameeyey waxaan arkay hablakii kale markii yacni oo ay rabto gabar inay soo kacdo, dad waxaa jirta ka kale advice siinayaan, sii dhiirigelinayaan inay waxaasayto ay samayn karto, ayna hore u socon karto. Bas anaka Soomaalida waxaasayto way nagu yartahay, haddiiba nagu yaradaha qaar baba garanaynaba waxaalaasayto oo marka dhaa waxaan qabsara anaga daaxaas wax jira maaha lagu leeyay adiga meesha ku dhimatay martaba kama soo kiciisid. Hadda waxaan idinka tagaa oo idinka rabaa fadlan, please aan idin leeyahay garkii jirkaan haystaa, aan soo kacno, gacmaha aan isqabsanno, aan noqono maanta dadka u shaqeeyo, maanta aan noqono dadka iscaawi, maanta aan noqono dadka gacmaha isheysta oo isjecel oo horumarka gaarayaan oo horumarkana jecel, walaaladood xitaa ay horumar isla sameynayaan. Waxaan rajaynayaa sida ILHAN camal oo kale inay noo soo bixi doonaan, sidaas ku dayan doonaan, inay noo soo bixi doonaan. ILHAN waan ku jecelnahay xabiibti, meesha aad joogtaba shaqadaada Ilaahay ku barakeeyo. Dhammaanteen gabdhaha Soomaaliyeed gacantaan isqabsan, guusha waa horteyn, guusha u dagaaltamo, aan iska taafin heblaay maxay dhihi doontaa, heblaay maxay u gaartay, heblaay successka maxay u gaartay, waxaas dhan aan iska dhaafno, aan gacanta isqabsano, guusha aan isla sameyno. Idinka haddii aan saas sameynana waxaa aaminsanahay maanta in meel wal dunida dadka ugu akhlida badan, dadka yacni success soo saaraan, dadka yacni success guusha hara ka gaaraan, in aan noqon doono meeshaasaan idinka tegi doona insha allah.
عبتيدا بليز لايك حلوق في الفيديو جن كومنت نحلقة سوكي شين شين ده سي أن هدو تو أركو كومنتي إنه حس بليز حانك إلو بينا إن شكل تنبو وينس ليدا يقف كي أنكس أو شيكين دون دوما كأنكس أو شيكين دونا هالكاس يوس أو قرا مجا عطور تان مركان أكو مجا عاد وبطو أول طورتي أيام رساش كوس سمين دونا وايد لسه سعسين دونا فلان أنا تاي أنا تنا وحيهات وحيهات والله كل جعل جعل كلي أيدين قو أوجد أيام سأسمي صوت سأسمي نحيت هاي إن أنا قعدت خبصنا أو وحرمنا دوني ذا إن أنا كخبصنا يعني قول إن أنا يعني رماد هبلا سومالي سهل اسمي هبلا سومالي كريس اسمي قول فربض مركا قوش هاي إن أنا سلا سمين أيام أدوج على هاي إن هرمر جانا أدوج على هاي بليز أنا سبورت جرينا إلهان عمر واو جبدة الصوماليين أن كده ينكر ونهر بلاد هري نو صعدي فلان عين كنا لايك سبسكرايب كنا هنجي إلوبنا إن شاء الله ما يقص خارة كومنت الخاص يقص خارة ونس قدام بي قف كده مكان كهل دهنا رسالة يقص سمين دهنا كبعد ويدي صديق دهنا إن شاء الله وحان إذا كده دهنا مع السلامة.